kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahannada dega saddexda gobol sool sanaag cayn ayaa waxa ay ku kulmeen guriga garaad cali buraale oo ku yaala bartamaha magaalada melbourne waxaana halkan ay kaga hambalyeeyeen garaad cabdirasaaq garaad soofe duraan oo shalay lagu caleemasaaray magaalada buuhoodle ee gobolka cayn garaadka cusub garaad cabdirasaaq garaad soofe duraan oo lagu caano shubay magaalada buuhoodle waxaan ku wareejinayaa hadda garaadka xurmad leh garaad cali buraale ujeedadeennu maxay tahay aynu isugu nimid waxay weeye garaad cabdirasaaq garaad soofe yaan hambalya u diraynaa insha allahu tacaala aynu dadka isugu nimid inaynu hambalyeyno u ducayno garaad cabdirasaaqoo waxaan ku leeyahay xilkaaga laguu dhiibay allah ku fudeeyo waa xil culus baa laguu dhiibay waa halkaagii ka horreeyey oo garaad cabdilaahi ahaa ilaahay mudoba ragcaba waxaanu wuxuu kaga tegay waddanka dalka wuxu kaga tegay iyo nolosha wuxuu kaga tegay nabda fiican oo ilaahay dartiis lagu ammaano oo diinta ku dhaqmo oo horumar iyo nabadgelya ka shaqeeya waxaan rajaynayaa inaad ka sii fiicnaad tabayalana ka xumaan garaad cabdirasaaq garaad soofe waxaan leenahay hambaliyo in ilaahay hawsha ku fududeeyo midnimada iyo sharafta iyona waxay ku jirtaa dadaal iyo daryeel isu doon midnimo soomaaliyeed sidii raggii hore kuugu duceeyay baan ducada kuugu soo horumarinayaa ilaahay hawshaha allaha ku fududeeyo allaha ku aqbalo waxaa doonaysa oo wanaagsanna allaha ku siiyo wixii xumaan kula soo dirsana ilaahay ha kaa xanibo garaadi nin nasiib badan baa tahay waxaad dhaxashay dhaxal badan oo walaalka cabdilaahi ka tegey dhaxalkaasoo inuu kaaga tegey ummad midaysan xukunkii iyo cadaaladii alla ayaa raxma garaad cabdilaahi garaad soofe waxaanu adigana kaa filaynaa inaad halkii ka sii waddo cid la doortay ama ha ahaada madaxweyne ama ha ahaada garaad ama ha ahaada caaqil ee ka dhigtaan hoggaanka ay ka dhigtaan ay ku heshiiyaan waa imaam imaamkaasi hadduu caadil noqdana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu harkiisa harin doonaa maanta qiyaamada ee dhibka badan leh garaad waxaan leenahay hambaliyo ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa laguu dhiibay ilaahay ha kugu xiftiyo ilaahay ha kugu nabadgeliyo garaad cabdirasaaq garaad soofe waan u hambalyaynaynaa sida odayaasha hore iyo garaad cali buraalaba ugu hambaliyeeyey dhammaanteen waan u hambalyaynaynaa garaad waxaan ku leenahay midnimadii ummadda soomaaliyeed waa inaad raadisaa ummadda soomaaliyeed midnimadeedii waxaan halkan aanuun u nimi inaanu garaadka hambalyeyno garaad waan ku hambalyeynaynaa soo dhowow ilaahay ha kaa dhigo kii xilkiisa uu u fududaado annaguna waa kuu soo ducaynaynaa adiguna dadaal garaad cabdirasaaq garaad soofe ayaa waxaa xilka garaadnimo uu ka dhaxlay allah u naxariistay walaalkii garaad cabdulaahi garaad soofe oo geeriyooday shan bil ka hor ibraahim cumar baafe wararka universal melbourne australia